بسم الله الرحمن الرحيم وأمرك لي مع السلامان حسن ديري عشرة ديني إنجليش أونلاين كأها جارهان قيبتي أونكا إذا كجي من الكلية دل بروفيشنال كوليج أي كنت هلا مجال ده هرجيسة فضلا عشر كسبسكرايب جري لايك صار شير صار كومنت جاك أنا كبح Grammar is the art of putting the right words in the right places. Grammar is the architecture of thoughts expressed in words. Grammar is very important. Grammar is very necessary. Grammar, nahwu, is the art of putting the right words in the right places. Grammar is very important. Grammar ku aad buu muhiim u yahay. It's also very necessary. Aadna lagama maarmaan ayuu u yahay. Yuu lagama maarmaan u yahay qofka luqadan u baranaya luqad labaad ahaan. Yaanu lagama maarmaan u ahayn ama aanu muhiim u lahayn qofkii u dhashay luqadan ama ku dhashay meesha looga hadlo. Okay, casharkeenu waa grammar. Waxaan nimid page 6. Page-ka kale aynu ka soo boodnay waa exercise. Adaa laga rabaa inaad ka shaqeyso. Laakiin maanta waxaanu qaadanaynaa page 6. Waa grammar. Waxaanu ka hadli doonaa simple present. Simple present ama present simple. Labadaba waa la yiraahdaa. Waa tan iskeenii labaad. Simple present ama present simple. Okay, hore waxaan u soo baranay present continuous tense oo ka hadlay wax hadda dhacaya. Simple present-igan wuxuu ka hadlaa wax maalin kasta dhaca. ficil maalin kasta dhaca ayuu haa ka hadlaa. Tusaale, anigu waxaan aadaa iskuul, anigu waxaan duubaa cashar, idinku waad i dhageysataan, iyadu cuntay karisaa, anigu waxaan bartaa ingiriisi. Waxaas oo dhan waxay muujinayaan wax maalin kasta dhaca ayay muujinayaan. Marka simple present waa maxaa dii la yiraahdaa? Simple present tense is used, waxaa loo isticmaalaa for habitual action, ficil joogto ah. For habitual action. Simple present tense is used waxaa loo isticmaalaa for habitual action, ficil joogto ah. Wax mar kasta joogto ah oo dhaca oo soo noqnoqda. Okay, example tusaale, I go to school, iskuulka ayaan aadaa every day, maalin walba. I record videos every day, maalin walba video aan duubaa. Okay, marka wuxuu muujinayaa ficilkaasi inuu yahay mid maalin kasta dhaca. Marka haddii lagu dhaho waa maxay simple present tense? Simple present-iga is used waxaa loo isticmaalaa for habitual action, ficil joogto ah. Haddaad rabto waxaad dhihi kartaa simple present tense is used waxaa loo isticmaalaa for an action, ficil which happens kaasoo dhaca every day, maalin walba. Qeexmadaasna waad siin kartaa. Laakiin tana commona, simple present tense is used waxaa loo isticmaalaa for habitual action, ficil joogto ah oo soo noqnoqda. Example tusaale, I go to school, iskuulkaan aadaa every day, maalin walba. Okay, formula, qaacidada tenniskan la raacayo. Qaacidada tenniskan la raacayo waa in subject la keeno, falsameeyihii, plus waxaa lagu darayaa main verb, ficilkii oo sidiisiya, plus waxaa lagu darayaa object. Formulada la raacayo waa maxay tenniskan? Waa subject, falsameeye, plus main verb oo lagu daray main verb, plus object oo lagu daray object. Saddexdaasaan isticmaalaya. Tusaale, I anigu speak waxaan ku hadlaa English, English baan ku hadlaa. Markastaan English ku hadlaa waa. Aydu waa subject-igii. Speak waa main verb-kii oo ah ficilka siduu ku dhashay. Englishna waa maxay? Waa object oo wixii lagu hadlayay. Marka I speak anigu waxaan ku hadlaa English, English baan ku hadlaa. Meanis mar walbaan ku hadlaa English. You make adigu waxaad samaysaa effort, dadaal. Effort hadhin, effort. You make effort, adigu dadaal baad samaysaa. Youdu waa subject-igii, make samaynti waa main verb-kii, effort oo dadaalkii la sameynayna waxay noqonaysaa object. Waaye, he plays, isagu wuxuu ciyaaraa, u fiirso. He markay timaado, ficilka waxaa lagu darayaa s. He plays, isagu wuxuu ciyaaraa football kubadda cagta. He plays, isagu wuxuu ciyaaraa football kubadda cagta. Sidoo kale, she markay timaado, iyadana ficilkeeda s aan lagu daraa. Maxay noqotay? She cooks, iyadu waxay karisaa food, cuntay karisaa. Sidoo kale, it hadday timaado, ficilkeeda s aan lagu daraa. Sida meeshan ka muuqata ee ah, it eats, bisadu waxay cuntaa food, cunto. Halkaas u fiirsada. Haddii subject-iga uu noqdo he ama she
ama it ficiladooda waxaa shardiya in s la muujiyo plays he plays she cooks it eats okay saddexdaas markaad subjectigooda marayso ficilkooda xusuusno waxaa lagu daraa s maxaa lagu daraa s tusaalahan u fiirso I speak anigu waxaan ku hadlaa English English you make adigu waxaad samaysaa effort dadaal he plays isagu wuxuu ciyaaraa football kubadda cagta she cooks iyadu waxay karisaa food cuntada it eats bisadu waxay cuntaa food cunto we like inagu waxaynu jecelnahay pudding xalwada we like pudding inagu waxaynu jecelnahay xalaawada they grow iyagu waxay beeraan fruits miro ayay beeraan they grow fruits iyagu waxay beeraan miro halkan marka maxaa isbedela ayda iyo yuuda iyo wiida iyo dayda iyaga ficiladooda wax s ah laguma darayo laakiin hiida iyo shiida iyo ida ficiladooda waxaa lagu darayaa s ficiladooda maxaa lagu darayaa esaa lagu darayaa okay ayda iyo yuuda iyo wiida iyo dayda main verbkooda waxba laguma darayo laakiin hiida iyo shiida iyo ida ficiladooda waxaa lagu darayaa s ayaa lagu darayaa sida halkan ka muuqata I speak anigu waxaan ku hadlaa English Englishka you make adigu waxaad samaysaa effort dadaal he plays isagu wuxuu ciyaaraa football kubadda cagta she cooks iyadu waxay karisaa food cunto it eats bisadu waxay cuntaa food cunto we like inagu waxaynu jecelnahay pudding xalwada ayaynu jecelnahay they grow iyagu waxay beeraan fruits miro ayay beeraan marka formuladii subject plus main verb plus object marka ay he iyo she iyo it meesha joogaan ficilka main verbka ah waxaa lagu darayaa s ficilka main verbka maxaa lagu darayaa s ayaa lagu darayaa si loo muujiyo inuu yahay simple present tense aan si kooban ugu celiyo tenniskan waxaa la yidhahdaa simple present ama waxaa la yidhahdaa present simple simple presentigu waa maxay simple present tense is used waxaa loo isticmaalaa for habitual action ficil joogto ah oo mar kasta dhaca example tusaale I go to school every day iskuulkaan aadaa maalin kasta formula qaacidada la raacay tenniskana waa maxay waa subject plus main verb plus object subject plus main verb plus object okay subjectiyadii marka waa la kala duway ayda iyo yuuda iyo wiida iyo dayda ficiladooda waxba laguma darayo eg ficiladooda wax s ah laguma darayo laakiin hiida iyo shiida iyo ida ficiladooda maxaa la raaciyey s baa la raaciyey intaasaa lagu kala duumayaa I iyo yu iyo we iyo they ficilkooda wax s laguma darayo laakiin he iyo she iyo it markaad isticmaalaysa ficilkooda sa la raacinayaa sida halkan ka muuqata I speak anigu waan hadlaa English English baan ku hadlaa you make adigu waxaad samaysaa practice practice baad samaysaa he isagu plays wuxuu ciyaaraa esaa la socota football kubadda cagta she cooks iyadu waxay karisaa food cuntay karisaa it eats bisadu waxay cuntaa food cuntay cuntaa we like inagu waxaynu jecelnahay pudding xalwada they grow iyagu waxay beeraan fruits miraha marka formuladu waa subject plus main verb plus object laakiin marka subjectigu hi iyo shi iyo id noqdo ficilka main verbka ah maxaa lagu darayaa s baa lagu darayaa okay casharkeenni ku saabsanaa simple present tense halkaas ayuu nooga dhan yahay inta aynu ku kulmayno casharkan cashar la mid ah waa macalin Salaamaan Xasan Diiriye oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu